بسم الله الرحمن الرحيم كلان تي وناكسن داود يا هلكني وودن كي تي في واد كودا ودن تان وركي ودن بي ارمها الصوماليه يا عالمكا الهان عمر او كهورتيميد تلابه او قادي مريكانكا اون هيليسي شعبكا روشكا شينها او لا شيغي انو سي ان هوريد لو ارغ او جيلابتا صوماليا هيشي ساليس اه او لا غلي روبله يي غوليد ما كا غوليسان دونان اني اودوا كا توران كرسيغا انتي او ويل كيغو نولا ايي بلابين اني ويديان اني قادان كران حمنيسا قيسن مروغله هيا sidoo kale ku daawad doontaan warka wadanka TV iyo dhibaato jireed oo cudurka corona maskaxda u geysto oo la ogaaday iyo qaybo yaraada qodobadaas iyo qodob kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdan waxa ay ku beegantahay 19 Maarso sanad 2022 iminkana u diyaar garoba iyaga oo fidsan aynu ku bilaawno marka hore xilli uu maamulka Biden uu ka fiirsanaya qaadista cunaqabateynta Venezuela si loogu bedelo saliid Ilhan Omar ayaana ugu baaqday aqalka caad in uu garwaaqsado burburka ay cun qabanteeyadu u geysato dadka Biden ayaana sidoo kale si weyn ee Ruushka ugu ciqaabay culada Ukraine laakiin Umar ayaana ku adkaysanaya in tilaabooyinkani aysan shaqayn doonin wafdi ka socda aqalka caad ayaana u safray magaalada Caracas isbuucaan gudihiisa si ay ugu sahamiyaan suurtagalnimada in cunaqabateynta laga qaado xukuumadda Nicolas Maduro iyadoo loogu bedelayo iibsiga saliidda dalkaasi Venezuela. Go'aanka madaxweyne Joe Biden ee talaadadii uu ku mamnuucay saliidda Ruushka laga keeno ayaana taasi si degdeg ah u kordhisay rabitaanka ah in maamulkiisa uu ku helo sahay kale oo bidaala Ilhan oo la hadlaysay dahiil ayaana talaadadii waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay in talaabooyinka qaar la qaaday si loo qafiifiyo cunaqabateynta saaran dalkan koonfurta Ameerika ku yaala waxana rajaynayaa in marka xubnaha wafdiga Mareykanka ay halkaasii joogaan in ay la hadlaan dadka Venezuela oo ay arkaan burburka cunaqabateynteenu ay ku hayso dadka oo ay ogaadaan in cunaqabateynta lagu soo rogay Venezuela aanay wiiqin mowqifka Maduro ay tiri Ilhan Omar waxa ay sheegtay in ay rajaynayso inay safarka uu ku taqaluso fikraddan ah in si uun cunaqabateynta lagu curyaaminayo dadkani ay si uun u horseedi doonto isbeddel maamul iyo kacdoon ma aysan ka dhicin Cuba kama dhicin Iran hubarshiina kama dhicin Venezuela ayay raacisay Ilhan ayaana sidoo kale ka soo horjeeda cunaqabateynta aqalka caad ee iska horimaadka Ukraine waxa ayna sheegtay in ay ka codeen doonto sharcigani lagu mamnuucayo soo dejinta saliidda Ruushka iyo ballaarinta cunaqabateynta ka dhanka Ruushka bal eeg waxaan taageersanahay in la cunaqabateeyo Putin iyo xulafadiisa ayay tiri Umar oo ka hadlaysay madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin laakiin ma waxaan u malaynayaa in cunaqabateynta ballaaran ee aanu ku soo rogeyna Ruushka saameyn xun ku yeelan doonta Putin maya waxaan u malaynayaa inay saameyn xun ku yeelan doonto dadka Ruushka ayay tiri Ilhan oo xustay in Mareykanku uu dabada hayo siyaasad hore u fashilantay waa tahay iminkana waxaa baraha bulshada wareegaya sawirro aan la xaqiijin karin oo muujinaya kalluun aad u fara badan oo la sheegayo inuu Shiinuhu uu ka jilaabtay xeebaha Soomaaliya iyo Madagascar sawirradani oo la raaciyay kabshanno Ingiriis ah iyo weliba af carabi isugu jira ayaana lagu sheegay in haddii uu Shiinuhu sidani ugu sii jilaabto Soomaaliya aan wax kalluun ah lagu arki doonin 5 sanadood kadib walow ay taasi ka badbaadintahay misna Shiinaha ayaa lagu yaqaanaa inuu si dardar badan oo aanu waxba reebin amaba xeerin uga kalluumaysto dalal ay Soomaaliya ku jirto waxaa jiray heshiis dhacay December 2018kii kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ruqsad loogu marmarsiyooday in lagu amaahinayo $200 million oo lagu dhisay dekedda Muqdisho lala galay bangi Shiinaysha waxa uu Exim Bank ee hoostaga dowladda Shiinuhu bogiisa Twitter-ka ku soo qoray bangiga iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen heshiis amaah ah oo $200 million dib loogu dhisay dekedda Muqdisho sheekadu halkaasii kuma harin oo waxa uu ku sii daray bangigu waxa uu xuquuq u gaar ah u yeelan doonaa ka kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya isagoo qayb ku yeelan doona milkiyadda dekedda inta qaanta si buuxda looga bixinayo arrintaasi xusida mudani waxa ay tahay in maraakiibta Shiinuhu ay haatan ka kalluumaysan xeebaha Soomaaliya balse ma jirto wax dekad ah oo la dhisay iyadoo aysan dekedda xamar ballaarin mooye dhismo u baahnayn heshiiskana dhismo lagu qoray sidoo kale lama yaqaano in Shiinaha lacagtaasi $250 million ku dhow laga qaaday maadaama uu kalluumaysigii wado iyo halka la mariyay lacagtaasi
laguna saan tirtay dekedda. Wa hagaag, maamulka galmudug ayaana ee shaaciyay qabashada doorashada saddex kursi oo kamid ah lix kursi ee ku hartay magaalada Galkacyo. Saddexda kursi ee la shaaciyay waxaa ku jira kursiga sida weyni isha loogu wada hayo ee hoob 69. Kursigani waxaa ku fadhiya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, waxaana sanadkani tartan kula jira wasiir ku xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala. Labadan nin marka qabiilka dhexdiisa la joogo waxaa la fahamsan yahay inuu Odowa haysto garaado dheeri ah, laakiin Odowa oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa sanadkani cadaadis xoogan oo kaga imaanaya Ra'iisul Wasaare Roble iyo murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labadaasi nin waxa ay boqolkiiba boqol xoog iyo dhaqaale gelinayaan Al-Cadaala in la siiyo kursiga. Roble waxa la sheegay in qoorqoor uu ku cadaadiyey in kursiga loo xiro Al-Cadaala, laakiin taasi waxaa la sheegay in dhanka qoorqoor aysan weli ka gadmin Cabdikariin Guuleed. Isagu waxa u sawiran in Al-Cadaala uu wax badani ka tari karo ololihiisa doorashada haddii uu kursi soo helo, iyadoo ay jirto in waayahan dambe duruuf siyaasadeed oo u dhexaysay Guuleed iyo Odowa, labadani hoggaamiye ee Guuleed iyo Roble, waxaa laga yaabaa inay kiiskan cadaawad badani ay ku abuurtaan oo dhanka jamaahiirta mucaaradka ah, maadaama Odowa uu ku jiro xildhibaanada ugu shacbiyadda badan dhanka mucaaradka. Al-Cadaala isaga mucaaradka waxaa kaga dhow Odowa, muxaafidkiina waxa ay ku kala tageen habkii uu u maareeyey warbaahinta dowladda. Hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo ay toddobaadkani Roble iyo Guuleed uga adkaadeen kursigii hoob 60 lama oga sida uu mar labaadii ku aqbali doono inay kursi labaad ka faramaroojiyaan. Kursigan hoob 69 kuma jiro kuraasta laga leeyahay magaalada Galkacyo, mana jiro culays saaran Qoorqoor oo waxa uu awoodaa inuu xilli hore go'aan ka gaaro dhinaca uu aadaya kursiga. Kooxda Ra'iisul Wasaare Roble aad baxsad uguma ahan in tartan furan laga dhigo kursigani, maadaama ay ka dhiragsan yihiin halka uu jiro miisaanka iyo dareenka qabiilka kursiga iskale. Laakiin haddii uu Qoorqoor diido inuu kursiga u xiro Al-Cadaala, waxaa macquul ah inay tartan caadi ah iska aqbalaan, ayay leeyihiin dadka la socda xaalka kursigan. Cabdiraxmaan Odowa isaga waxaa laga soo xigtay in uu wax ka sugaya diiwaankiisa wanaagsan Qoorqoor oo ay mar hore ka heshiiyeen kala aragti duwanaantii siyaasadeed iyo odayaasha iskale kursigani. Xubno ka tirsan midowga muraashixiinta mucaaradka, ganacsato iyo dad badan oo galmudug macno ku leh ayaa la soo wariyey inay Qoorqoor ka codsadeen inuu Odowa siiyo kursiga. Axmed Qoorqoor weli go'aan kama gaarin kursigani. Labada nin ee Odowa iyo Al-Cadaala mid walba rajo ayaa u muuqata, waxaa jihada Qoorqoor iyo qofka uu rabo inuu siiyo kursiga la fahmi doonaa marka lasoo magacaabo guddiga soo xulaya ergada kursigani. Waa tahay wiil yar oo Soomaali ah oo ay soo gaareen dhaawacyo halisa oo dhanka maskaxda kadib markii uu ka soo dhacay buur sisib ah oo ku taalla barxadda dugsiga Jumalis Colon ayaa hadda dhintay, sida uu xaqiijiyey isbitaalka jaamacaddaasi. Waxaana xaqiijin karnaa inuu wiilka uu dhintay ma hayno macluumaad kale oo dheeraad ah, ayay tiri Ingrid Fredkeson oo ka tirsan qaybta saxaafadda ee isbitaalka. Shilkani ayaa dhacay toddobaadkii hore Arbacadii 2 Maarso, xilli uu wiilka yar oo 9 jir ihii ku sugnaa dugsiga Jumalis Colon ee Biskop Garden. Waxa uu wiilka yar oo dhiganayay dugsiga hoose ee uu ka dhacay buurta xilligii fasaxa qadada. Markii la eego warbixinta dugsigu, shaqaalaha dugsigu waxa ay wiilka u geeyeen kalkaalisada dugsiga, taas oo uu ku lumay waqti muhiim ahaa maadaama ay maskaxdu dhaawacnayd. Waxaana mar dambe loo qaaday isbitaalka markii ay kasii dartay xaaladda wiilka, iyadoo markaasi kadib loo wacay ambalans. Waxaana markii isbitaalka la geeyey mar kale dhacday waxa ay hooyada wiilka ay ku tilmaamtay dayacaad. Markiiba wiilka lama siinin gargaar degdeg ah, waxa ay bilowgii siinayeen daawooyinka xanuunka. Mar ayay xitaa iga wadeen isagoo miir qaba oo dadka garanaya waxa ayna soo celiyeen, isagoo u eg sidii wax daroogaysan, ayay waafa oo ah hooyada wiilka u sheegtay waddanka TV. Aniga oo ka sugaya inay ii maciinaan oo ay wiilka ii daaweeyaan, ayaa waxa ay bilaabeen inay ii weydiiyaan inay qaataan xubnaha wiilka oo weli nool, balse ay sheegeen inuu maskaxda ka dhintay, ayay daba dhigtay hooyada waafa. Wiilka yarayana la xaqiijiyey inuu dhintay, sida ku cad warka ka soo baxay Sahal Graniska.
iyo weliba maamulka dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Gothenburg oo sheegay inuu bilaabay baaritaan ku saabsan shilkani dhimashada sababay. Hadda diiradda waa in si buuxda loo saaro in la taageero qoyska, ardayda iyo shaqaalaha dugsiga, ayay tiri Maria Aman, madaxa warfaafinta ee dugsiga hoose, iyadoo uu jiro qorshe ah in buurtani oo marar badan oo hore walaac laga muujiyey deyr lagu meegaaro si aani caruurta u fuulin mar dambe. Waa hagaag, cudurka korona ayaa waxa uu sababi karaa maskaxda oo yaraata iyo dhaawac gaara ee nudayaasha, iyadoo bukaanada qaar ayba la kulmaan maskaxda oo 3 jeer ka yaraata markii loo eego kuwa aan qaadin fayruska, sida laga soo xigtay daraasad ay samaysay jaamacadda Oxford oo la daabacay Isniintii. Daraasadda waxaa ka qayb galay 785 oo reer UK ah oo da'dooda u dhexeyso 1 ilaa 18 jiro, kuwaasoo dhammaantood laga sameeyey 2 sawir oo maskaxda ah oo qiyaas ahaan 3 sano u dhexeysa. 401 ka mid ah ka qaybgalayaashan ayaa waxaa ku dhacay nuuca alfa ee cudurka korona, waxaana iskaanka maskaxda la saaray ilaa 4 bilood kadib markii cudurkani haleelay. Bukaanadani cudurka korona waxa ay la kulmeen celcelis ahaan in ay lumiyaan cufiskii maskaxdooda eber dhibic 700% gaar ahaan meelaha urta ku shaqada leh marka loo eego kuwa aan qaadin fayruska. Celcelis ahaan meelahani waxa ay hoos u dhacaan eber dhibic 200% ilaa iyo eber dhibic 300% sanadkiiba dadka da'da dhexe iyo kuwa da'da ah, taasoo la micno ah in dadka qaari cudurka korona ayba la kulmeen in maskaxdoodu ay 3 jeer ka yaraatay heerka caadiga ah. Dadka qaari cudurka korona ayay sidoo kale waqti dheer ku qaadatay in ay dhammaystiraan imtixaanada garashada. Meelaha ugu darani waa aagaga orbitofrontal cortex iyo parahippocampus oo ah 2 gobol oo doorka ka ciyaara xasuusta, balse weli lama go'aamin in dhibaatadani ay tahay mid joogto ah iyo mid ku meel gaar ah. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarino warkayaga xigana, waxaan kaga tagaynaa guli gobonimo.